jeclahay inaan halkan maanta ka bayaamiyo runtii mushiinadii shalay tolan golaha la keenay, golaha wakiilada Soomaaliland. Runtii laba mushiin oo isku dhowbay ahaayeen. Run ahaantiina xildhibaanada qaar waxay keeneen mushiinka in saddexda magaalo madaxa ee gobollada Saraar iyo Hawd in runtii darajooyinkoodii oo sii ahaa marka hore loo dilacsiiyo B. Xildhibaanada qaarna waxay soo jeediyeen in mushiinkoodu ahaa in ka badan oo degmooyin kale ay ku jiraan, laakiin saddexda degmo ay ku jiraan. Runtii arintaasi mushiinada degdega ah ama xeerarka dalka wax lagaga bedelayo saacad gudaheed dibadeedna mushiinka loo codeynaya runtii arrin waddanka dhaqasan ma aha. Haddii ay tahay Caynabo iyo haddii ay tahay Taleex iyo haddii ay tahay runtii Baligwadle waxay ka mid yihiin degmooyinka dalka, waana saddex magaalo madax oo gobolladii cusbaa ee dalka Istiidaa la magacaabay. Darajadooduna ahayd si xaq bay u lahaayeen inay bi tagaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa, laakiin arrinta degdega ah ee had iyo jeer waddanka kicinaysa, golahani waa golo qaran 28 xubnood ee golaha wakiilada Soomaaliland, waxay ka kala socdaan degmooyinkii iyo gobolladii dalka. Runtiina arrimaha noocaas ah ee dalka shucuurtooda kicinaya, arrintan ayaanu ka digaynaa. Waxaanu jecelnahay prosesskii sharci ee loo baahnaa in laga wada hadlo, in degmooyinka lagu horreysiinayo, in degmooyin kale oo runtii gareerka iyo heerka ay taagan yihiin darajadoodu oo runtii degmooyin u qalma in halkaa laga sirisiiyo ay jiraan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in cagta loo dhigo, laga wada hadlo, qiimeyntii saxda ay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha runtii golahu uu la sheergareeyo, dibeetana qiimeynta ay soo sameeyaan golaha baarlamaanka oo guurtida iyo wakiiladiya, codayntii saxda ahaa iyo qiimeyntii saxda ahayd marka loo eego degmada ama dhii ha noqoto ama sii ha noqoto ama bii ha noqoto darajo ka sarreysa haddii heliso in arrintaa la qiimeeyo oo cagta loo dhigaabay ahayd. Xeer baa saacad gudaheed wax lagaga bedelay, dibeetana loogu codeeyey. Anigu markaa runtii waxaan u arkaynaa arrin degdegsiimi ah sidaa imika dhacday shucuurtii dadka kicisay. Waxyaabaha noocaasina dee wixii golahan loo soo doortay maaha waxaan leenahay war golihii shalaad baynu nahay, golihii labaad ee la doortay codka shacabka ku yimid baynu nahay. Dhaxalka aynu ka tagno iyo legasiga aynu ka tagno waa wax taariikh qori doonto, waa wax aan shaqsiyad qori doono, laakiin gol ahaan inoo qori doonta. Marka waxaan u baahanahay inaynu ka fikirno 20 sano ee soo socda iyo 30 sano soo socda iyo 12 sano soo socda xeerarkayna dhaqaya ee ummadeena u cadaalad sameynaya. Ninkastaa degmo ka yimiday, degmooyin dee aanu ka nimidnay oo aanu u aragno inay xaq u leeyihiin in la dalacsiiyo ku jira, kuwo kale oo aanan ka iman laakiin gobollada dalka ah ayaa jira. Marka degmooyinka waxaa ka mid ah degmada Wajaale oo runtii aynu oran karno waa dekedda qalalan ee waddanka. Degmooyin ilaa dhowri statinkii heerka ay taagnaayeen lagu ilaawo, Bakke ay ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye sidan iyo nidaamka loo gelayay ee cadaaladeed in laysla garto goluhu isla garto, oo aan runtii credit iyo arrintaas sumcad laga eegine, laakiin waddanka arrinta dhaqaasa iyo degmooyinkaasi ciddii halkeeda dee ku sugnaanaysa ee lagu daynayo oo goluhu markaa xukuumaddu soo qiimeyso goluhu ugu codeynayo, dee waa arrimaha cadaaladda laynaga doonayo. Markasta waxaanu ka fikiranaa maxaa waddanka u dana. Kulley meeshan waa golo siyaasadeed, saddexdii xisbi baa ku sugan. Runtii dee gacmaha dadku way iska gaadhayaan oo dee siyaasadaha meesha xisbiyadu way ku kala aragti duwanaanayaan, laakiin haddana goluhu berigii dhowe shirgudoonka loo tirsamayey laba garab buu ahaa. Waxaa cad in golihii laba garab u kala fadhiyo, runtiina garab ka miduna arrintaasi uu ka soo shaqeeyey, laakiin anugu qaabkaa loo galay unbaanu lahayn degmooyinka xaq bay u leeyihiine, laakiin kuwa kalena proses noocya la maraya. Marka waxaasoo dhan in waqti la siiyo. Marka labadii mushiin aanu keenay, runtii la taliyayaasha sharcigu jawaabta ay ka bixinayaan waa u sii diyaarsanayd markii uu gudoomiyuhu soo jeediyey. Markiiba la taliyaha sharcigu jawaabta u sii diyaarsanayd. Marka arrin uu ka soo shaqeeyo qayb ka yahay unbaa runtii mushiinka aanu keenay ee degmooyinka aanu ka soo jeednay ee Wajaale ka jirtay, ee Bakke ku jirtay, ee Sheekh ku jirtay, ee degmooyin badan oo kale waddanka ay ku jireen, runtii uu waxa weeye la taliyaha sharcigu uu yidhi waa sharci maaha, mushiinkii kalena uu yidhi waa sharci, laba sharciyaasha la taliyaasha sharcigu. Marka waxaad moodaa inay ku shaqeynayaan signalka shirgudoonka iyo gudoomiyaha, laakiin inuu qofku dhexdhexaad noqdo shaqada uu qabanayana dhexdhexaadnimo ka muujiyaa, runtii waa waxa golahan u baahan yahay. Marka anigu wuxuun baanu ka fikiranaa
dalka runtii in degmooyinkiisana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qiimeyso qiimeyntaana golaha baarlamaanka guurtida ee wakiiladu ay ku go'aan qaadan iyagoo wada jira degmada kastaaba waxa ay xaq u leedahay marka sidoo kale constituency-ga iyo deegaanada ka soo jeeday waxaan halkan runtii uga soo jeedinayaa shalay waxaan kamid ah xildhibaanadii soo jeediyay wajahay gashaa arintaasi degmooyinka loo dalka oo xaq u leedahay aaminsanahay in wax u leeyihiin waan aaminsanahay waana ka shaqeyn doonaa marka waqtiga kale ku haboon tahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan runtii u soo jeedinayaa in degmooyin fara badan oo runtii xaq u leh markay qiimeyso inay runtii qiimeyntii saxda soo mariso kadibna golaha u soo gudbiso anagu waxaan leenahay sifooyinka sharciga iyo waxa weeye tallaabooyinka sharciga golaha ha la maro laakiin si loo xalaalaysto xeerkiiba la bedelayaa marka la bedelana daqiiqada gudahood waxa la odhanaya ha loo codayo sidoo kale waxaan leenahay gudoomiyaha golaha wakiilada xildhibaanada golaha wakiiladu waa xildhibaan xasaalad leh oo runtii golaha deegaan iyo gobollo ku matalaya dareenkooda dhegeyso waxay ka qabaan dhegeyso doodu ha socoto xataa hadday ilaa habeenkiina la gaadhiso inta cidi wax tabanaso laakiin in gudoomiyuhu yidhahdo laba qof baan siiyey oo laba qofna hadhow laba qof ka doorto golaha intaa leeg runtii waa waxyaabaha soo xidhaya markiiba shirka ee aanan runtii dee jeclayn xildhibaanadan in taladooda wax la weydiiyo ayay ka mid tahay marka xildhibaanaa soo jeeday waa arrintan cagta u dhigno gudoomiyuhu ma dhegeysan isaga iyo tiimkii hawsha waday way ku wada socdeen arrinta garyaqaanaduna runtii waa niman u sibir saaraya gudoomiyaha iyo dareenkiisa kula shaqaynaya waxaan leenahay runtii garyaqaano golaha dhex u ah iyadana hala doono arrinta ugu dambeyntii aan halkan jeclahay maanta shir kalfadhigii koowaad golaha soo xidhmay fasax baan u galay arrintan markaa golo fasax sii geliya waa ka gaadhsiis bay ahayd markaa haddii ilaha yidhaahdo runtii dee howlihii kale gudiyadeedaan iyana gudan doonaa deegaanadii constituency-gii waxay u baahan yihin baanu eegi doonaa shaqooyin markaa golahunba xaggii golahaunba fasax laga yahay waxaana lagu wareejiyay guddidii joogtada ahayd markaa arrimahaasun baan jeclahay inaan waadixiyo hadii jeerna waxaan u taaganahay in la helo nidaam cadaaladeed oo waddankan dhaqaya waxaa kaloon jeclahay runtii waxaan ka xumahay naburkii loo geystay xildhibaan axmed nuur guruje oo suldaan saleebaan umaandhowid runtii nabur u geystay cid kastoo nabur geysata runtii waxaan leenahay iyadana dee wadadeeda hala mariyo xukuumaddana ceeb bay ku tahay inay hore u soo qaban weydo oo waqtigii inkastoo aan ilaa shalay aan maqlayay in la soo qabtay laakiin qof kastaa dembiga uu golaha lagu ciqaabo baaqa kalen xildhibaanada u diraya waxaan leeyahay runtii dee golo siyaasadeed baynu joognaa haddii dadka qaar duulduulid kaga yimaado idinka laftiinu inaan saxaafadda uga jawaabin oo runtii kelmadihii ku munaasibka ahaa iyo wax ka baxsan filashada xildhibaan xasaanad laga filayo inay si mas-uuliyadle u dhaqanno ayaan iyadana ku darayaa waayo arrintan dee qayb bay ka ahayd runtii muranka dhex maray saxaafadda isku mariyeen marka taasina waa baaq guud oo kale aan jeclahay dee inaan xildhibaanada usoo jeediyo inaasan kusoo gebagabaynaya aad iyo aad baan u mahadsantihiin saxaafadda qiimaha leh hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.